مدح رقمي دي سوكو جرى عقال سلاطين يقار كمدح اللبانة دا قورتي دا سومالي لان كناسو تشيدو قبل دا مرودي تشيح ساحل يا تقدر وورباهين تاكولاها دي مقالة دا هرقايسة ايا واحين فرين ودرين دادكا كنول دقا مدى ايكا سو تشيدان وحانا قوب باقين ان استوان قليان اسلام مركان ايكا ركا قاتان ان قرنك سومالي وحو قلاي حل ديوانجينيت ديوانجينيتاس ان هاوشاسو اول اوله لغا بلابي qaab qabiil qaab jilib qaab qoys iyo wax kasta oo ay dadku ku guwaabinayaan bulshadoodana loo diyaar garoobay lana wado ayama ma socotay imkana bilow tahay een oo 28ka bishan aynu ku jirro kaararkii een la bilaabayo si loo qaato waxa hawsha ka qayb qaadanayo oo u diyaar garoobaya dadka oo ka lumeen iyo dadkii een aan hor u qaadan ee day een aan isu tagna berigii hore ama iminka ban qaan gaaray hawshaasi gobol walba ka socota halkan waxaanu isku nimaanno hawsha ee waajibkii nagaga aadanaa dhaqan ahaan gudaneyna in xildhibaankii iyo madaxdi dhaqankana halkan isku dhantahay odayaashina fadhiyaan maadaama ay beeshu beel ballaaran tahay gobollo kala duwanna ay degan tahay in oo ilaa Itoobiyaana ay joogto madaxdi dhaqankana ay hargeysa iminka joogan aanay suurtagal lahayn in ay tuulo walba iyo goob walba tagaan inuu warbaahinta u marino waqtiyo badan la soo dhaafoon dee kaarashii qaar ay ka lumeen iyo qaar aan qaadan ba intaba ay leeyihiin beeshu ay ballaaran tahay ay dhammaan gobollada waddanka degan tahay ilaa Burco ilaa Saaxil ilaa Maroodjeex marka waxaanu leenahay si aynu u baraarujino waqtigiina uu soo dhow yahay inay kaarashii qaataan cidii isdiiwaangelin lana wacyigeliyo waayo waxa weeyaan kaarkaasi waxa weeyaan wuxuu ku yahay dhowtoola wixii masiirka adigu aad maaratay qofkii aad doonaysaa aad ugu ridi lahayd waddankana aad ku badbaadin lahayd qofkii masiirkaagaasi marka waxaan leenahay kaarasha qaata maanta waqtiga fursad baad haysataan insha allahu tacaala imkay soo marasa waqtiga bisha ay socoto deenad qaataan dhammaan reerkii halkan salaadiinta iyo ducaashii cid walba way fadhidaa beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo aanu ku baraarujinaynaa kaararka la qaadanayo ee lagu footeynayo kaarka footka dadka loo doonayo inay qaataan waa qaangaarka iyo ninkii uu ka lumay iyo kan hore u qaadanay saddexdaasi iyo ka doonaya in loo bedelo matalanadu halkan joogaa talo barcay ugu bedelo waa lagu bedelayaa intaas ka qayb gelisa hadii la ku ruu yahay kaar qaadashada waan ku baraarujinaynaa beelweynta dhalinyarada dumarka hablaha intaba waxaan ku baraarujinaynaa in ay qaataan kaararkooda kaarku wuxuu tarayaa waxaad ku dooranaysaa maanta doorashada soo socota ninka aad doonaysaa oo cid galkaaga qabanin xisbina kuma khasbayo madaxweynuhu kuma khasbayo cidna kuma khasbayo halkaad marinaysaa aad marinaya ta darteed adigoo qaadanay waa hubayn sidaa suudaankiiga horeeyay waa hubkaasina wuxuu ka difaacayaa cidda doonaysa hadalba inuu ku raacayso mabda kaararka ha la qaato kii aan qaadan ha qaato kuu ka lumay ha qaato ka qaan gaar ha qaato bismillaahi raxmaan raxiim intaas ay kulan tahay waan halkan waxaan ku baraarujinayaa baaweynta Cabdiraxmaan Sacad ee degan subulaha ilaa saaxil inta ka dhexre Cabdiraxmaan Sacad waxa weeyaan waxaan ku gubaabinayaa dhalinyarta islaamaha odayaasha wixii aan qaadan kaad amba waqtigu hore uga dhacay amba soo qaan gaaray dhammaan waxaan ku gubaabinayaa inay qaataan kaararka taasoo sababtu ay noqotay awal waxaa lagu dagaalami jiray baasuuke iyo seban iminka halkii sebanka waxaa galay kaarkii dagaalkeed gelaysaa kaarkaaga baad qaadanaysaa waad ku ridaysaa dacdaa baad ku ridaysaa bugaraasa ee madaaficda inay noqotay ku cilbeed manfacaaga dee oo ninka doonta soo saar kol hadday saatay waxaan idinku baraarujinayaa annagoo dadkayaga ku baraarujinaynaa inta qaan gaadhay inta aan kaarka qaadan iyo inta aan inta kulmiba inay kaarkii qaataan annagoo matalaynaa beesho ballaaran oo degta subulaha ilaa saaxil ama gobolka Togdheer Berbera iyo Hargeysa.
إثيوبيا marka waxaanu faraynaa dadka iyaga ku kala dhaqan deegaanka iyo guud ahaan shacabiga reer Soomaaliland in madama oo diwaan gelinta ay bilaabmaysay tilaatanka bisha in dhammaan dhalinyarta iyo haweenka iyo cid kasto maanta aan qaadan kaarka codeynta inay qaadato insha Allah yahay waxaanu ka rajaynaynaa in waxa aynu doonayno ama kaarka shaqadiisa waxaynu ku qaban lahayn in Ilaahay uu soo saari doono laakiin muhiimadu waa in horta ay dadku qaataan kaararka maadaama uu qofku codkiisa uu ku dooranayo cid uu raali ka yahay isagu laakiin muhiimadu horta waxa weeyaan in aanu qofku ayna dadku kaarka aanay qaadan waayin si gaar ahaaneed iyo si guudba in dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay kaarka maanta dhalinyarada iyo waayeel haween intaba ay ka qayb qaataan diiwaangelinta bilaabmaysa ayuu anaga shirkayna maanta daaranaa furinta wacyigelinta ee guud ee si gaar ahaaneed reerkan mabeeshan Cabdiraxmaan Saciid aanu u dirayna si guudna aanu ummada reer Soomaaliland aanu leenahay bar iyo galbeed koonfur iyo waqooyi shacabiga jooga maanta qarankeenu wuxuu marayaa meel wanaagsan oo ay doonayno isbeddelo muuqda oo waxtar leh inaynu ka gungaarno ka gungaaridda seas bay u tahay in maanta kaarka diiwaangelinta aba lagu codeynaya inuu ay qaataan qof walo maanta shacabka reer Soomaaliland ka tirsaniba marka waxaan ku soo gunaanaday hadalkayaga dee waxa weeye dal waliba dadkiisu wax ku yeeyay maanta Soomaaliland aynu hareeraha ka istaagno waxa weeye codkeenana aynu muujino codkeenana aynu keeno doonno ku soo saarno keeno doonno aynu ku ridno laakiin anigu waxaan ku boorinayaa dhalinyarta wiilada aan dee hawlahaasi aanay qorqoonsanayn in maanta degar dhalinyarnimo ahaan loogu diyaar garoobo in laga qayb qaato wax weeye dibudiska iyo qaranka hawlihiisa aynu ka qayb qaadana faraya dhalinyarta wiilada siiba daanu suldaan daayir baanayo lodkayga wax badan baan duubnay inay waxaan faraya in maanta de nin waliba isagaa wuxuu dhoobtoon baa dhoomirheeda ku taay inaan maanta aynu qaranka seeskiisa aynu ilaa litirka gaarsiino insha Allah waaw asbuulkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleykum salaam aleykum waxaan u jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haa ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidnaato